السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سبحان الله سنتوضى الميل لك سيد دوني نغرس حتى وروني مخميسة بشا سبتمبر نوكو سنة دلابة كون يلبي الله تنكا خذ بدأت برامج كأنكم مغرد دوتان نوحا كاميدا إذا مدى ودن كيتوبيا إيوكو إريتريا وإسكاشان يوساكا وير عروسكو إكي يي كوحدة فلاقة ده إي تي بي لفتا يدقال حوق بدون وكسعون يقلبيت كديغان كتكريغا كتاج وريدة وافك فرتي إيو مريكانكا وفرين ليابله ودري دولدة دل كيتوبيا مدحينا حسن شيخ محمود وحنا قيس تمركنا تلابو علوس قاضي كدي مركي وقال ده مقدش وقعي بكامي ده هلقو دقوي هو بيال ووين قضبو ده سيو قضبو كلو ففاسنا يد برامج كاكو مقلي دونتان صحي بيال سودو هذا أنكو بلونه عيدا مدى ودن كي ريتريا إيو كو ويتوبيا ويسكاشانا يا ساكارو نمدي هوري وحاي ور علوس كوي كي ين ديغان كا ديابو إكو يالا قلبيت كديغان كا تيكريغا waxaa halkaas kula dagaalamaya kooxda TB Lafta waxaana gitaa jowreed afeen kooxda TB Lafta waxa deeyay in ciidamadaasi huwanta ay weerar culus ku ekeeyeen ciidamada deegaanka Tigreega ama kuwa TB Lafta ee ku sugan agaasi la yahay hadda lamooga khasaaraha ballaran ee ka dhashay dagaaladaasi haatan ka soconaya halkaas waxaana ay weerar ku sheegayaan in guud ahaan ba dagaaladaasi ay u muuqdaan kuwa ugu adag ee xilligan waqooyiga dalkaasi Ethiopia ka dhacay marka la eego TB Lafta ciidamadeeda oo maalmaha halkaas lagu sii daabulay iyo waliba ciidamadaasi huwanta ay wararkaasi culus ku ekeeyay ciidamada kooxda TPLF ta si kasta oo ay ahaato waxay u muuqataa in mar kale ciidamada Eritrea iyo kuwa Ethiopia oo iskaashanaya ay dagaal ku qaadeen kooxda TPLF ta ee ku sugan waqooyiga dalkaasi Ethiopia isla markaana uu dagaalku si rasmi ah ama guud ahaanba culus uga bilowday waqooyiga wadankaasi Ethiopia gaar ahaan deegaanka Tigreega waxaa la ogaa in dagaalo xoog badan ay ka socdeen deegaanada Xamarada iyo Canfarta halkaasina kooxda TPLF ay guulo muhiim ah ka soo hoyinaysay maalmihii la soo dhaafay waa sida ay sheegayaan wararka halkaas naga soo gaaray dhanka kale ciidamada dawladda federaalka ee dalka Ethiopia ayaa dhinacooda waxay magaalada Alamata ee ku taala galbeedka deegaanka Tigreega ay ka bilaabeen dhaqaaqyo waaweyn oo ay ku doonayaan in magaaladaasi lagu difaaco kooxda TPLF tan lagaga fogeeyo magaalooyin waaweyn oo ay ka mid tahay Alamata ayaa khatar weyn ku hayaan kooxda TPLF waxaana magaalooyinkaasi ka mid ah ilaa iyo hadda ay khatarta waaweyn ku hayaan kooxdaasi TPLF Lalibela iyo Weldea waxaana guud ahaanba halkaasi ku sugan ciidamada dawladda federaalka ee dalka Ethiopia iyo waliba kuwa Fano oo ka tirsan ama guud ahaanba ka barbar dagaalamaya ciidamada dawladda maleeshiyaad fara badan oo xitaa Fano ka baxsan ayaa saacadihii la soo dhaafay halkaasi lagu daabulay si ay uga qayb qaataan dagaalka halkaasi ka soconaya galbeedka deegaanka Tigreega waa meel ay isku khilaafsan yihiin Xamarada iyo Tigreega iyo waliba wadanka Suudaan Eritrea laftirkeedu dhinac ayay ka fadhidaa dhinacaasi balse waxaa xilligan isku haya saddexdaasi quwadood waa dowladda Suudaan Xamarada iyo Tigreega waxaana halkaasi uu dagaal culus ku dhexmaray dhowr bilood ka hor wadamada Suudaan iyo Ethiopia dad fara badan ayaa ku dhintay halka ay horaantii sanadkii horena ay halkaasi ku dagaalameen kooxaha TPLF iyo waliba ciidamada dowladda markii dambena TPLF halkaasi laga fogeeyey dowladda Ethiopia sababaha ugu waaweyn ee halkaasi ay uga dagaalamayso isla markaana ay isugu dhabarjaminayso ayaa ah in kooxda TPLF aanay gaarin xuduudka wadanka Suudaan halkaasina ay guud ahaanba ka heli doonto dhaqaaqyo aad u badan iyo waliba caawimaad uga timaada dhanka Suudaan iyo Masar dowladda Ethiopia waxa ay doonaysaa in kooxda TPLF halkaasi ay ku go'doonsanaato isla markaana aanay xuduudna gaadhin xuduudda kaliya ee ay gaadho kooxdaasi waa wadanka Eritrea Eritreana dagaal xoog badan ayaa kala dhexeeya oo mar kasta waa ay dagaalamaan balse haddii ay Suudaan iyo agaasi tagaan waxay u noqonaysaa TPLF guul weyn oo ay gaadheen oo waxyaabo fara badan halkaasi ayay ka soo dejisan karayaan ama ay uga iman karayaan balse haatan kooxdaasi waxay dowladda Ethiopia doonaysaa inay go'doomiso oo ay agaasi ku sugnaato si kasta oo ay haataba ciidamada huwanta ah ee Eritrea iyo Ethiopia dagaalka haatan ay soo qaadeen ayaa weli ka soconaya agaasi ilaa iyo haddana lama xaqiijin karayo meelaha ay kala gaadheen kooxaasi ama labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamaya iyo weliba guulaha ay ka soo hoyeen dagaaladaasi welina dagaalku waxa uu ka soconayaa agaasi balse dadka deegaanka oo warbaahinta si hoose ula xiriira ayaa sheegay in dagaalku uu yahay kii ugu cuslaa ee agaasi ka dhaco sanadihii la soo dhaafay dhinaca kale wadanka Mareykanka ayaa fariin weyn waxa uu diray dowladda Ethiopia iyo waliba kooxda Tigreega ee TPLF waxaana Mareykanku sheegay inay si degdeg ah u joojiyaan dagaalkaasi ka socda waqooyiga wadanka Ethiopia waxa uu sheegay labada dhinacba inaanay u daneynin dadka shacabka ee ku dhaqan agaasi isla markaana dhibaatooyinka xoogga badan ay soo food saareen
Mareykanka waxa uu raacayaa baaqyo kala duwan oo ay maalmahanba u dirayeen dadka halkaasi ku dagaalamaya ama dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya ETPRF-ta iyo dowladda Ethiopia. Baaqyadaas oo ka kala imanaya Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo weliba wadamada reer galbeedka ee Ingiriiska iyo weliba wadamo kale ay ka midka yihiin. Mareykankuna waxa uu ku soo biirayaa baaqyadaasi, waxaana ay dad fara badan isweydiinayaan waxa Mareykanka laga aqbali karayo. Marka dowladda Ethiopia dhinaceeda la joogana, waxaa guud ahaanba Mareykanku uu u muuqdaa inuu taageerayo kooxda TPLF-ta ama uu dabada ka soo riixayo, balse dhinaca kale ee TPLF-ta lama oga waxa ay ka qaadan doonto baaqaasi ka yimid waddanka Mareykanka. Balse dad fara badan ayaa shaki gelinayaba in Mareykanku uu daacad ka yahay hadalladaasi uu ka dhawaajinayo ama in uu qaramada midoobay uun doonayo in uu ku garab istaago si ay caalamka u tusaan guud ahaanba inay ka soo horjeedaan dagaaladaasi ka dhacaya gudaha waddanka Ethiopia. Balse dad fara badan ayaa aaminsan in Mareykanku iyo weliba wadamada reer galbeedku ay qayb weyn ka qaadanayaan dagaaladaasi ka socda galbeedka iyo weliba waqooyiga waddankaasi Ethiopiaba. Dan kastaba ha ugu jirtee, Mareykanku waxa uu gacan weyn ka geysanayaa, sida ay aaminsan yihiin dadka falanqeeya siyaasadda waddanka Ethiopia qaar ka mid a, in guud ahaanba uu xilligan gacmaha kula jiro waddankaasi Ethiopia. Haatan anigana wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya tiro hoobiyaal ah oo saakay ku dhacay degmooyinka kala ah Xamarweyne, Shangaani iyo Boondheer ee gobolka Banaadir. Inta la ogyahay, hal qof ayaa ku geeriyooday, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen madfac ku dhacay dad shacab ah oo deganaa gurigooda oo ku yaalla xaafadda Kaaso Italia oo ka tirsan degmada Xamarweyne. Meelaha qaar ayaa laga soo sheegayaa inay jiraan dhaawacyo dadka soo gaadhay, sida ay goob joogayaal u sheegeen warbaahinta. Lamaha amaanka dowladda federaalka ayaa weli aan ka hadlin weerarkaasi madaaficda ah ee lagu qaaday magaalada Muqdisho qaybo fara badan oo ka mid ah. Dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa xilligan waxay wajahayaan cabsi xoog badan oo dhan walba ah, waxaana guud ahaanba dowladda ka dhisan magaalada Muqdisho iyo waddanka Soomaaliyaba ee hogaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda ayna qaadin tallaabo weyn oo lagu xaqiijinayo amniga iyo weliba wax ka qabashada. Waa sida ay nala wadaageen dadka ku dhaqan magaaladaasi Muqdisho iyo gobolka Banaadirba, waxaana ay sheegeen ilaa iyo hadda inaanay jirin dowladda Soomaaliya iyo xukuumaddii cusbayd ee Raysal Xamse Cabdi Barre uu soo dhisayba, ilaa iyo hadda inaanay jirin shaqo weyn oo ay halkaasi ka fuliyeen oo ay arkayaan, balse waa ay jiraan qorshayaal ay dejisay xukuumaddu oo doonaysana inay wax kaga qabato amniga. Ilaa iyo haddana ma aysan dhaqangelin qorshayaashaasi oo la doonayay in si degdeg ah loo fuliyo. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isugu yeedhay golaha wadatashiga qaran oo ay ka kooban yihiin madaxda maamul goboleedyada, taasi oo la filayo in maalmaha soo socda uu shir uga furmi doono magaalada Garowe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay ama uu ugu baaqay madaxda maamul goboleedyadu inay kasoo hormaraan xilligii horey loo qorsheeyay ama la doonayay inay wax dhacaan, waxaana uu sheegay in dalku uu xaalad degdeg ku jiro loona baahan yahay in si degdeg ah looga wada arrinsado. Maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Puntland iyo weliba Galmudug ayaa u muuqda xilligan inay lug u laaban tahay, waxaana la filayaa in la isugu iman doono kulankaasi laguna falanqayn doono sida xukuumadda iyo weliba maamul goboleedyadaasi ay u wada shaqayn karayaan. Waxay aaminsan yihiin Koonfur Galbeed oo xilligan uu soo dhawaaday waqtigii la qaban lahaa doorashada maamulkaasi ayaa waxa uu filayaa madaxweyne lafta gareen in laga soo abaabulayo magaalada Muqdisho kulamo la doonayo ama guud ahaanba dad la doonayo inay xukunka kala wareegaan madaxweynahaasi lafta gareen, sidii horeba uu isagu ugala wareegay madaxdii hore ee halkaasi ka arriminaysay. Akhiirta, sharafta lehooda nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.